iyadoo israa'iil kordhisay goodoominta ay ku hayso mariga ghaza islamarkaana ay sare u kacday suurtagalnimada dagaal waqhti dheer socdaa ayaa dowladda gariigu waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo qulqulka muhaajiriinta cusub oo ka soo cararaya colaadaha ka socda mariga ghaza sarkaalka ah! hey! ugu sarreeya ee dhinaca socdaalka ee dalka griigga ayaa ka digey in disciplined... colaadan mm -hmm. ugu uh! dambeysay ay sare u qaadayso tirada muhaajiriinta taasoay horeba qaramado midooba u sheegtay in falastiiniyiintu ay kaalmaha hore kaga jiraan wasiirka socdaalka ee dalka griiga ayaa ka digey in xitaa ka hor intii aanay rabshadahan ugu dambeeyey bilaabman in dalkiisu uu la tacaalayey tirada muhaajiriinta sharci darrada ahayd ee ugu badnayd ee ay arkaan sannadkan wasiirka ayaa ka digey in xiisadaha cusub ee ka jira bariga dhexe inay mar walba culase dhinaca muhaajiriinta ku sii kordhinayaan dalkiisa kuwaasoo doonaya inay u gudbaan dalalka midowda yurub wuxuuna si gaara afarta ugu fiiqay in haddii iiraan ay ku lug yeelato xiisadan cusub iyadoo horeyba ay xaalo kala duwani ka jiraan lubnaan masar iyo libya si la mida dalalka isbaanishka iyo talyaaniga dalka giriigga ayaa isaguna culays badan kala kulmaya dhinaca muhaajiriinta waxaana sannadkan la diiwaangeliyey in tirada dadka muhaajiriinta sharci darada ahi ay labalaabmeen marka la barbandhigo sannadkii hore cartan cadalleh muqbaaiyaha sahan tv